dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho xoogan ka muujiyay sare kac ku yimid qiimaha leerka ee magaalada Laascaanood. Shirkadda leerka ee gurmad oo fariimo u soo dirtay qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegtay in qiimaha leerka oo markii hore ahaa 0.3 laga dhigay 0.8 oo ah sare kac 150, waxaana shacabku sheegay inay tacadi ku tahay sare kac baaxad leh ee ku yimid qiimaha leerka oo markii hore gaaray 0.3 iyo wax ka yar, kaasoo ay bulshada u soo dhaweysay. Waxayna bulshadu sheegeen in arrintani caqabad ku noqonayso kobaca dhaqaalaha ee magaalada Laascaanood. Xirbararka leerku waa khalad, waa khalad, waa khalad. 3.3 maxaa gaarsiiyey? Waa mamnuuc, labuna shidan maayo sida faynuusyada iyo baa la shidanayaa maxaa leer triga iyo dababka hidaha iyo dhaqanka. Dalka laga leh dahab shiil ma laha, shilka bal hadda day kuni fasool ma saar solar baan saarana, solar baan saarana hubulana leesko iyo dahab shiil leeyahay hubulana kowde wallaahi billaahi talaadi kala waxaanana dad kale awal badhiga waa noogi jireen oo waa dhiranayeen leesko oo waynu ogeyn nin baa bil saddexina ku noqdo ilaana wax idiin qabanayo shicibka yakoo yar inoo dhigay bil saddex buu ina ku noqday isagii. Ninkii ilaahay ka baqayana waynu eegayna, kii tolimada tolimana hadda sucidi isuguma amrateen waynu eegaynaa, laakiin kelmad baynu inagu odhayna. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo duuga jiritaanka dallo iyo abaalkan u dhigtay doxorka naafeeya diiwaanada sheega iyo duul markhaatiya xaqdarro iyo wixii dayn qabaa waa dacweysane, dib baa loo xisaabtami mar aan la istafirahayn, waa la doogayaa buu na yidhayaan la dacroon. Haddeer waxaa laygu yidhi message baan shalay ku arkay mobilka, messagedka loo soo dirayo 0.8 baa la gaarsiiyey, oo wax unbelievable, wax la qaadan karo maaha, waayo cid bixin kartaa ma jirto. Dadka magaalada jooga waa dad aad u jilicsa, waa dad dan yara. Dadka shirkadaha haysta message-kan u dirana waxa weeye, waa dadka magaalada degan, waa dadkiini, waa abayaashiin, waa adeeradiin, waa abtiyadiin, waa seediyadiin. Dadkani dad waxaan qaadi kar maa, reer Laascaanood inahay waan isnaqaanay, guriguri baan isugu warhaynaa. Qof waliba inta wax bixin karta iyo inta wax bixin karin iyo inta normalka ee dhexdhexaadka waan isu warhaynaa. Hadday midna bantu aid ka dhigtay, midna $1 ka dhigtay, saakana guryihii laga jaray leerarka oo ka gurayaan, waxa weeye inay jabutaawi markii hore markii uu magaalada yimid oo shirkadda keenay tallaayay buu ahaa oo garab istaaga walaa shacabka reer Laascaanood. Maanta hadduu bantu aid ka dhigay, waxa weeye waa hawl macnihii si kale ah oo lacagtii kaambeynka ka gashay ayaa labada shirkadood ba doonayaan inay ummadda ka soo saaraan. Shabeeha bootaad baa laga dhigay. Sababta looga dhigayna waxa weeye ganacsata kale ayaa ku wareegtay, ganacsata kale ku wareegtayna waxaanu leenahay shirkadda aad noo nagu cabanana saaka hadday odonnay bushaare Laascaanood. Maxamed Jabuutaawi ballan baan isku ogeyn, ballankaan isku ogeyna waxay ahayd inuu shirkadda noo jabiyo dabka leerka wuuna arkaa jiishii biinka hadda aan wato waa ninkii isagu ameeyey hantida. Waxaanu leenahay hanagaga bixin inaan wacda la ku qabanin. Waxaan oran lahaa Maxamed Jabuutaawi heer Laascaanood wuu hiiliyey markii hore, bontitiri buu uga dhigay iyagaa la garan waayey, marka in lagu qaaligareeyo way istaahilaan. Waa shacabka Laascaanood gobolka Sool, waxaanu ka cabananaa ina Jabuutaawi oo ah kulmiye oo anagunaanu nahay wadani oo sidaa daraad nagu korontada uu yidhi markii hore waa baynta tiri addeena ka dhigay baynta ay gurmad dadka maxay haytay waa u gurmatay xaqiiqatan waana u ducaynay. Waxaanuna moodayna inay sii soconayso, dadkana waxaan sii soconayna lagu lugooyo ma wanaagsana. Waxaanu haddaba layska u sheegaynaa dadkani waa dad dan yara, waa dad maxay haytay idinla soo kifaaxay, waa dadkii maxay haytay ilaa iyo maantaad bilowdeen, dee lacagta aad ka guraysteen xaq bay idinku leeyihiin inaad u naxariisataan, inaad u dhimrisaan, inaad noo naxariisataan. Oo dadkiinii baanu nahay, aad dhinac walba eegtaan, aad tiina qura eegtaan, cuna qabatayntii hore soo celisaan looma baahna. Baarka la isku daray daanagu dan baa noogu jirtaa, waayo bilkow shaqaalaha ka shaqeeya magaalada ganacsaduna danta waxay ugu jirtay bontiri baa haddana bontiri baa laga dhiga kawdha. Dee daanagu waxaan soo dhaweynaa laarka la isku daray wax fiican buu ku yeelanaya. Maxaa dhawaan muxuu laba dora iyo hal dora barbal istimaalti haddana bootaan maxay tahay macnaha maxay dhibay leedahay irka waxaana laga iibsha haddaanu nahay dadka shicibka soo ku nool Laascaanood. Waxa weeye cidhiir badan baanu qabnaa oo waxaanu qabnaa maxay ahayd oo qunacaqaata badan baanu qabnaa oo baacmashagu nooma naxariiso oo leerarku nooma naxariisaan oo maxay ahayd gurmad laba ninka meesha lanaya gurmad iyo lasto lasto waa tiin nahayn jirta maalin dayd haddii bisha lagu yeesho isagoo karantada saaran baad arki jirtay. Waxa weeye ha naloo naxariisto, waxaanu rabnaa anaku shirkadii maxay ahayd noo naxariisan ayaanu rabnaa, gurmadna ma rabno, lastana ma rabno,
سولر بان ولا سعرنا ناي سنا هي نبت قلي حن محمد شبوتاوي وقد جاية دتك الشعب كا مساكين تا مقالة كنور بلا شقة دا أقومها بنير تا أنتوا اللي كي وتشبيه أو لسكو نن أنا وحوقا كرئيسنا وما أنت هذا اللي دي بقول عليه محمد وهالنقم بالصدق حدثك جوري وذاك حيسكولك جوري كلنا عن قارسين